Sideedii afartankii saac ee ugu dambeeyay xogaha wareed ee xiisaha badan abuuray waxaa ka mid ahaa wararka laga soo tabinayay deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa bayaan shalay ay soo saartay waxa ay ku diiday guddiga farsame ee dowladdu ay ku dhawaaqday ee dhismaha maamulka Galmudug. Waxuu ka shaqayn doonaa guddigaasi doorashada iyo hab maamulka deegaankan inta ay socoto howlaha doorashooyinka. Waxaana soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Hore waxaa guddigaasi u taageeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf. iyadoo ay taagan tahay diidmada Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa maanta la filayay in guddigu uu soo gaaro magaalada Dhuusamareed. waxaana ka socday ilaa iyo xalay qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga ee guddiga oo la filayay inay kasoo abuubaxaan magaalada Muqdisho. warar haatan soo baxaya ayaa sheegaya in uu dib u dhac ku yimid imaatinkii wafdiga ee magaalada Dhuusamareed. sababta ayay noogu sheegeen xubno ka tirsan guddiga oo aynu la xiriirnay in ay tahay kulan ay la yeelan lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo dib u dhacay iyo siminaar ama tababar loo qaban lahaa oo magaalada Muqdisho ka furmaya. wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre uu wado dadaal uu kula soo hadlayo culimmada Ahlu Sunna wal Jamaaca.